kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa nuxurka wararka, waxaad ku soo dhawaataa warar warbixinno iyo dhacdooyin aynu halkan ku falangarno kuna faaqanno waxyaabaha daawad doontaan. Barnaamijkan aan idinkugu falangan doonno daawade saaxiib waxaa ka mid noqon doonaa sidee xal loogu heli karayaa amni darada ka jirta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaanu ku eegi doonaa halka warbixin aanu ku falangan doonno kuna faaqidi doonna hadduu alweynalaal uu ka noqdo xal u helidda amniga Muqdisho. Warbixin ayaan ku falangeyn doonaa sidoo kale waxyaabaha daawad doontaan waxaa ka mid noqon doonaa faahfaahinna kasoo kordhaya duyuurad ku burburtay adancadda Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee warbaahintu ay hadal hayso. Sidoo kale waxyaabaha daawad doontaan inana aanu halkan idinkugu soo gudbin doonno daawadayaal saaxiibayaal waxaa ka mid noqon doonaa waanu halkan ku falangeyn doonaa kuna faaqidi doonaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan gaar ah la yeeshay maanta xafiiskiisana ku qaabilay sihayaha safaaradda jamhuuriyadda Jabuuti ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha ay la fuguleen labadaasi xubnood. Halkan ayaan ku falangeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Soo dhawaada qodobada iyo kuwa kale ayaa daawad doontaan daawadayaal saaxiibayaal. Fadlan la garaya muuqaalkan oo shargaraya si dad badan ugu gaadho oo ku maasan tahay la socoshada barnaamijkayaga. Sidee xal loogu heli karaa amni darada ka jirta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho? Caasimadda dalka waxay wajahaysaa xilligan duruufo amni midii ugu xumayd, maadaama ay kordhayaan dilalka iyo dhaca loo geysanayo bulshada qaybaheeda kala gedisan, gaar ahaan qaybtooda jilcan. Falalkan amni darada qaarkood waxaa geysanaya rag ka tirsan ciidamada iyo kuwa burcad ah oo ku hubaysan bistoolado iyo mindiyo, kuwaasi oo caqabad ku noqday nolosha dadka magaalada deggan maalin iyo habeenba. Muqdisho oo ay ku nool yihiin dad lagu qiyaaso 3 milyan iyo badh waxay iminka u baahan tahay qorshe rasmi ah oo lagu sugayo amniga, kaasi oo aysan qayb ka ahayn raggii la soo shaqeeyey kooxdii farmaajo ee talada dalka looga itaal roonaaday. Khubarada ku xeeleer amniga ee aanu la hadalnay ayaa soo jeedinaya in marka hore xilalka laga xayuubiyo inta badan taliyayaasha ciidamada, maadaama ay xakameyn waayeen ciidamadu ay maamulaan oo ah kuwa ugu badan ee qaybta ka ah falalka amni darada ee sida xiriirka ah magaalada uga dhacaya. Waxay kaloo sheegayaan khubaradu in ragga maanta amniga lagu aaminay ay yihiin kuwii shalay xilalka hayay ee dayacay amniga caasimadda 5 sano ee uu farmaajo joogay. Cadaadiska koowaad ayaa waxaa wajahaya taliyaha booliiska Soomaaliya Xijaar oo ahaa mid kol horeba ku fashilmay shaqadiisa sida lagu dhaleeceeyo, waxaana lagu xasuustaa oraahdii ahayd hasheegin oo uu adeegsaday xilli uu doonayo in la qariyo tirada dad Soomaaliyeed oo lagu laayay qarax ka dhacay X Control of Gooye dabayaaqadii bishii Diseembar sanadkii 2019, halkaas oo dad subax hore aroor ah shaqo tagayay lagu xasuuqay kadib qarax halkaasi ka dhacay. Rag badan oo uu ka mid yahay Farxaan Garoole, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, iyo kuwa kale ayaa iyagu markaasi la sheegayaa inay qaataan mas-uuliyadda wixii dhaca, cid qaadatana la helo, maadaama inta badan dhacdooyinkan ceenkan oo kale markay dhacaan mas-uuliyadda dusha loo suro dadka xilalka haya ee amniga ku markaasi shaqadoodu ay tahay. Waxaynu khubaradu ku talinayaan in xilka qaadisi ay dhacdo oo laga xayuubiyo xilalka saraakiisha booliiska, kuwooda sarsare degmooyinka, iyo xitaa taliyaha booliiska, sida ay xubno aanu la hadalnay oo amniga ah ay sheegayaan TOC dheer tahay in ay mudan tahay in qaarkood ay isaga tagaan xilka oo ay iska casilaan. Waxay ku baaqayaan in la xusho saraakiil waayo arag ah oo ehel u ah shaqada amniga, qaban karayana arrimaha amniga ee faraha ka baxsaday ee Soomaaliya. Muqdisho waxaa aad ugu kordhayay falalka dhaca oo ay geysanayaan kooxo sita dariska ciidamada hubaysanna. Sidoo kale waxaa jiray
kuwa kale iyagana wata baastoolado mindiyo iyo magaro kuwaasi oo wax ku dhaca dadka waxaa baryahan aad u caan baxay oo aad u sii kordhaya waxa lala yaaban ay tahay dhallinyaro yaryar oo qaangaarka ku jira oo markaasi sameynaya falal aad loola yaabay oo dil ah dil bareed ah in midkood midka kale uu mindiyeeyo ama gabadhi ama hooyo ama aabbe ama wiil da'yara xataa hadduu noqdo mid kitaabba raacanaya ama macalin dugsi dhammaan dhacdooyinkaasi waxay ahaayeen kuwa martisay muqdisho gaar ahaan qaybo ka mid ahi magaalada hab ugu badnaato qaybaha qaar si kasta oy xaaladda noqoto dhacdooyinkan ayaa markaasi ay la magac baxeen kooxahaasi ciyaal weero inkastoo ay markaasi dhallinyaradaasi ay yihiin kuwo iyagu markaasi ay ka muuqato isticmaalka maanduuriyaha qaybihiisa kala gedisan si kasta oy xaaladda noqoto xal ayaa ugu dambeysa oo muqdisho lagu dilay wiil hooyadii ee u dirtay suuqa ama inuu ugu soo adeego bannaanka guriga taasi oo ay sheegtay maamada dhashay lix mindi in lala dhacay waxaa la sheegay in dhibkaasi ay geysteen koox ciyaal weera ah oo markaasi wiilkaasi bacsanayay faahfaahina ayaa ka soo baxaysa dayuurad ku burburtay gegada aadan cadde howlihii duulimaadyada ee garoonka aadan cadde ee muqdisho ayaa dib u bilowday kadib markii ay hakad ku jireen ku dhawaad laba saacadood taasoo ay sabab u ahayd diyaarad rakaab ah oo ku burburtay runway-ga garoonka dayuurad nuuceedu yahay shan ya xariijin jaxana foker f conton oo ka diiwaangashan dalka kenya magac ahaana sidata juba airways oo ay maamuso shirkaddaasi ayaa ku burburtay dhabbaha ay diyaaraduhu ku ordaan waxaana ka dhashay dab saameyn ku yeeshay garoonka inkastoo soddon iyo saddex qof oo saarnaa diyaaraddu ay badbaadeen inkastoo la sheegay dhaawacyo ay jiraan inkastoo weli si rasmi ah xogaha intaa ka baxsan aan la heli karaynin in ka badan soddon qofood oo isugu jira rakaab ee diyaaraddu ka soo qaaday baydhabo iyo halwadanadii la socday ayaa laga saaray shilkan mid ka mid ahay mas-uuliyiinta garoonka ayaana sheegay inuu socdo baaritaanka waxa shilka keenay maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee soomaaliya axmed macalin ayaa dhankiisa sheegay in la nadiifiyey goobtii ay ku dhacday dayuuradda isla markaana ay si caadi u bilowdeen duulimaadadii garoonka caalamiga ah ee aadan cadde ilaa iyo hadda si sax ah looma ogo waxaa sababay ciladda mas-uuliyiinta garoonkuna waxay sheegeen in diyaaraddu ay ku soo dhowaatay dhulka iyadoo aan soo gaarin dhabbaha diyuuradaha ka hor intaysan dhulka ku dhicinna ay ku dhowaatay badda sida ay sheegayaan dad markaasi nala hadlay oo goobjoog u ahaa wixii halkaa ka dhacay xamse cabdi barre waa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya kulan ayuu xafiiskiisa kula yeeshay oo uu ku qaabilay safiirka jabuuti ee sii haya safaaradda soomaaliya maxamed rashiid ibraahim yuusuf ra-iisul wasaare xamse cabdi barre ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya oo xafiiskiisa ku qaabilay sii hayaha safiirka jamhuuriyadda jabuuti ee soomaaliya mudane maxamed rashiid ibraahim yuusuf ayaa kala hadlay adkeynta xiriirka walaalnimo ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab ra-iisul wasaaruhu ayaa sheegaya in jabuuti ay tahay dal walaal ah oo xilliyo adag soo garab taagnaa soomaaliya isla markaana ay xukuumaddiisu si aanba qaadi doonto xoojinta xiriirka labada dal isagoo uga mahad celiyey taageeradooda walaalnimo si kasta oy xaaladda noqoto booqashadan ayaa ahayd mid markaasi laga lafugurayay arrimaha la xidhiira cilaaqaadka labada dal iyo sidii loo sii dhaqaajin lahaa maadaama madaxweynuhu jamhuuriyaddu uu safar halkaasi uu ku joogay maalmahan u dib ugu soo laabtay madmadowgii jirana la soo xaliyey waxaa socda qorshayaal ballaaran oo la isugu soo dhoweynayo labada dhinac si loo hagaajiyo arrimaha la xidhiira madmadowga iyo xogihii markaasi soo kala dhex galay xubnahaasi si kasta oy xaaladda noqoto dhammaan dhacdooyinkaasi ayaa ah kuwa markaasi dowladda jabuuti ay ku doonayso in lagu hagaajiyo dhabbaha soomaaliya ee raacday ah in la hagaajiyo xiriirka labada dal halkan waa nuxurka waxaan idin dhaafnaa sida ayaa maana allah